لو صدق خلاص داوع على قبطها waxa iga warantaa marka magaalada koonfur marka ay dhaceen kadib see shaqadii u sii waday nimankaas deynta lagu ku sii jiday shaqadii macnaha xagee maxaa ku xigayo ku raacay shaqadii anoo markaan dhaawacmay kadib magaalada imaaday cabaar in gadba waxa imaaday calaadan joogay in muddo ah kadib sanad amal baan joogay oo iska nin dhaawac iska ah kadib waxayna geeyeen meel kadib waxayna geeyeen meel oo lagu baanayo daawac asaas ma tusi ka dhaa wax weyn baa daawac ma wax weyn halkan saar si fiican qalin waa calaasha laga saade caadi istaag hal mar inta fir kan way يا عندك فر على شيء قلنا مرك على شيء قلين كان هو بحيه قلين كان على شيء قلنا دي حبضي على شيء قلين كيدي كده مركا adiga meeshii wayna baaniyam ka baani kadib qolin kale oo taabacad loo kuwan booliska la shaqeeya kuwaasan yaan ka tirsanaa la gala oo magaalada gudaheeda haye kuwan muddo la shaqeynaa ugu dambeeyna ayaga ka soo tagay qoraa ka soo tagtay labada kunaatin iyo kooda bisha toddobaad xagee soo aaday waxaan soo aaday magaalada Garbaare ee gobolka Gado kadib waxaan soo aaday xamar oo dhaqan celin hal sano ah yaa ku dhaqan celinay hay'ad meel ciidan xara meel ku taaleed oo dhaqan celinta ah Garbaare marka ciidanka isku soo dhiibtay ciidanka soo dhiibay ninka booliska dowladda federaalka Soomaaliya oo Garbaare bay joogeen qaybta booliska isku soo dhiibtay sanadkee labada kunaatin iyo kooda bisha toddobaad yaa kala shaqeeyay inaan nimanka isku soo dhiibtay waxay kala shaqeeyay aabahay oo markaas in muddo inta xag joogay soo wici jiray oo ka soo baxay dhijin nimankaas haye anagana markaan go'aansaday aan u soo sheegay inuu soo baxaya kadibna dadka booliska la hadlay ninkaas soo socday faraha laga qaado waa Garbaare lagu keenay Garbaare waa la keenay haye Garbaare 20 bari meelahan ku xirnaa booliska saliga booliska joogay kadibna taliyaha saliga yiri xara waxa jirto ku taala saliinta oo ku taala xamar xaraas ma ay soo wiiro oo xaram noqonaysa bari kama hadii la qabsado waxa way bari ka nimankaas oo mas'adeynaysa si magaalada galaysa ani magaalada bari kama in la qabsado mar ma bas diyaaradu ma ka soo direen diyaarada raac xarada sidaan ku aaday oo xamar hal sano ku soo dhameystay kadib warqadeedii iyo inaan nimankaas bari ka ahay oo muwaadin Soomaali ahay yaa la soo siiyay haye sanadkee ku soo siiyay labada kunaatin labada baar ka soo baxda oo xamar ka soo baxda xerada ka soo baxda tii ku soo ku xiran xerada hal sano maxaa xerada dhaqan celinta maxaa ka mid ah lagu siin jiray maxaa lagu sheegi jiray lagu qaabkee lagu dhaqan celin jiray dhaqan celinta de meel goonaha lagu dajinayo qof walba meel gooni u degan yahay de wixii waa subaxii macallin ku imaan macallinkaas ku sheegay inay nimankan ay qaldan yihiin fikir qaldan ku joogaan oo subaxii lagu wacdina lagu waanin soo walba marka de wixii caafimaadkaada iyo waxbarashadaada iyo wax walba way yaalaan haye meel wanaagsan way haye inta meeshan taa ku xirnay muddo hal sano ku xirnay hal sano loo kun laatan miyaas hal sano dhaxaysa ya goorma Garbaare laga soo qaad labada kun laatan iyo koodi bisha toddobaad laga soo qaad marka hal sano isku dar hal sano noqonaysa labada kun laatan iyo labada bisha toddobaad xilliga la soo xilliga kale ay dhamaad hal sano noqonaysa adoo dhaqan celintaas kadib maxaa xigay dib ugu laabatay kadib waxaan ku laabtay Garbaare meeshii ee gobolka Gado koow ka timi haye meesha in muddo joogay haye in muddo aan joogay bajaad baan katay bajaadna xogaa ku shaqaystay dana waxay u isurtoo wada meesha magaalo yar bay noqotay nimankeena 10 kilomitir meel ay u jiraan aniga banaanka ma shaqaysan karo meeshii xogaa waxay u noqotay cariidi in meel u bixi karo miyada ciidanka amal baan noqday waxaan go'aansaday marka inaan meel amni oo aan ku shaqaysan karo taa shaqo noqotay hadii meel aan ku badbaadi karo inaan aado kadibna waxaan soo aaday Puntland sanadkee Puntland soo aaday labada kunaatin saddexaatan iyo afar bisha labaad laba kun labaatan iyo afar bisha labaad xagee ka soo gashay Puntland waxaan ka soo gaday Garbaare aan diyaar ka soo raacay diyaaradda xamar ka soo raacay Garbaare waxaan ku imaaday Balaxaw xamar baan ku imaaday xamar tii aan ka soo raacay Garbaare waan ku imaaday
واقرت يا قرو كاغا سوري قرو قراوده iga soo horeysay maamada arkay oo ka dhintay maamada arkay oo ka dhintay iyo maamada arkay ka dhintay ha ya deganada iga soo horeysay haye reebuntland baa qoro kaaga soo horeysay oo iyadu hawshaada la socotay miya inaad nimankaas ka soo way ogaadaan haye kadib meeshan ka shaqaysatay meeshan meel amni way dad imaanayso waxa ay ku diiso malaha haye sidaan ku imaad واقف سيدي لو سقط هذا أنا شغال أو ده هذا شغال يكون جرى على سقط ده إذا سقط واي من لو ذاكتي إذا كبنت الله حقتها هذه الددابة أذكر كاكدنتي ما مضى أذكر كاكدنتي إن أنا ما كاكتر سنين أو ورقد هيسي ورقد ما وقت هذا ما ورقد ما وقت haddii aad nimankaas ka soo baxday oo iska soo dhiibtay oo aad garbahaar ka timid oo muddada inta laga dhaqacilinta ku jiray Puntland markii aad timid inaad iska soo gashid maxaa kugu kalifay oo aadan booliska iyo u soo marin oo nidaamka dawladda inta soo midida tiraaw nimankaas aanu ka tirsanaa oo ku soo dhaawacmay hadirtaana waa ka soo baxay ee haleelo ogaad ma waxa door biday inaad airport ka soo degtid maxaa ka shaqeynaysa garo markaa timid ما يقرب هذا مكان معناته الله أول ما أنا كنت قايسته أمننا كوالا دي أنا مكان جوجي قرب مكان جوجي حمرنا أو دقائق أنت كجرينا ده ورقة مرة حكوسة يعني الصومالي ما شاء أمريكا قبل دور ورقة هيست هل قلت بن سميالك قال واحد ورقة أنا سوي له صاغ هذا المدة تقف والبن أسود دي بكرنا ما شان قف أنا ويا رايو قف أسود دي ما صاغ مرة ده عبس كل يعفي ورقد إن المال حوي مال بالأمريكا ردا ورقد هست أهم بقى أوسع على كلسوني أنقوا أنقوا قوي دولد ما هو بحمان يعيش كذا هذا يقرصون مجرم وكا هذا بيت بتشتى وهرون أقولك هو صومالية لكن بنت المال دولة اللي لها كتلسة صح وطن كان يدانا أمني إذا كان طرورته حمر ما كان ترش أمني بنت الله صح أديك صوما حين اللي وحلا إلى هذا من قائم بعضها الناس أسعتني بنت الله كهاي إذا ما كيقول هاي بنت الله وأنا غدا إمو بيقول هاي صوما إن هذا وحلا إلى هذا ترى هذا أنا اللي قبصة مرة بقى إد صوما حقونا إن هذا وحوي يقرب بود كيسد إلا أنه حق السنة هذا حق السنة إن ترى ورانو نمان كاسا كمدها وإكاس waxaa la xiriirdan xaruntii dhaqaacilintayda familkayga dad doontaan la xiriir ana idii documentigayga waa kan aan wax weyn marka kaga tirsanaa aan kaga soo baxay oo cadaynta iyo mudada inta laga dhaqaacinayna ku jiray sidaas aan hadda ku soo imi wadankan hal la ogaado markaas laamaha amniga waa kala badbaadi lahayd Soomaa taas ma kuula muuqata khalad ma taas waa qalad gal waajira qaladkaas waa uga dhaca wada qof bini'aadam waxa uu loobi karaa ka soo tag maxaa qabanaysa garow كرو إن مدة شغلانة هاي شقي وحاسة ماذا دو سقال بالملاسي وانجو هذه كدب شركة عباب الله يا شقة كير هلا هاي تصنع الله شغلانة يا قاري بيها تجوا وكون بيها تجوا طماطي مقالة بيها كشوا هاي كواسنا الله شغلانة هاي كدب ندعي عيدك صعبته عيدك ساسكو صعبته ساسي صعبته سفي عن هذا محاعد صاني سار هذا حاسنا يا دي أول بدي مقدم بها وحلو الدولة ولا تلسة دولة بوتلان قرض هنا واسكت عادي أنا وشيء والربا صح إن أنا صاق المركب ماشي مالك صاق معها صح مركب وحول بعد وحي أي قاميان بقولاني أوكي وما صنتها أدو ما صنتها